subax wanaagsan saaxiibeyaal ku soo dhawaada warka subaxnimada radio kulmiye qodobada ugu waaweyn waxa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya oo saaka ku wajahan magaalada Ankara ee dalka Turkiga si uu ula kulmo madaxweynaha dib loo doortay dalkaas madaxda dalalka bariga Afrika oo aqbalay codsiga Soomaaliya ku biirida urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay in kamid noqoshada Soomaaliya ee dalada bulshada bariga Afrika ay ka dhigan tahay in ay heshay fursad ganacsi oo weyn madaxda dawladda federaalka oo loogu baaqay inay isbeddel degdeg ah ku sameeyaan hoggaanka taliska ciidamada xilli ay kordheen weerarada Al-Shabaab Soomaalida ku nool dalka Kenya oo mar kale soo wajahday cabsi xoogan kadib markii ay burburen wadahadaladii u dhaxeeyay dawladda iyo mucaaradka iyo dad badan oo ku dhintay madaafiic lagu garaacay suuq ku yaalla magaalada Khartoum ee dalka Suudaan U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena wa subaxna majmaca taariikhdan waxay ku beegantahay 2 bisha Juun 2023 qodobada maqasheen oo faahfaahsan waxa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh waa maasantay Cabdinaasin markale subax wanaagsan dhageystayaal ku soo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasii ka faahfaahsan Madaxda dalalka bariga Afrika ayaa aqbalay codsiga Soomaaliya ee ku biirida urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha ee bariga Afrika. Wariyaha Cabdinaasir Maxamuud Maxamed ayaa warkan noo faahfaahinaya. Shir madaxeedka dalalka suuqa dhaqaalaha bariga Afrika oo ka dhacay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi May 17-keedii 2023 ayaa ku ogolaaday codsiga Soomaaliya iyadoo Soomaaliya ay diyaar u tahay inuu ku biirto ururkaana. Shir madaxeedka dalalka bariga Afrika ayaa furay ururka laga bilaabo wadahadalada ay Soomaaliya ay ugu mid noqon lahayd ururkaas waxaana go'aankaas soo dhaweeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo qoraal ka soo saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu aqbalay una soo dhaweeyay codsiga rasmiga ah ee dawladda Soomaaliya ay ku doonaysay ka mid noqoshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika taas oo ay qalinka ku duugeen madaxda dalalka oo ku mideysan dalalkan waa daladan madaxweynaha ayaa ugu hambalyeeyay shacabkii dawladda Soomaaliyeed ansixinta codsigooda ku aadan ku biirida ururka wuxuuna tilmaamay arrinkan tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa buuri hor socodka dowladnimada Soomaaliyeed iyo kamardhalinta qorshayaasha qaran ee ku aadan soo celinta dowrka dalkeena uu ku lahaa gobolkii guud ahaan banqaarada Afrika madaxweynaha Soomaaliya oo dul istaagay faa'iidooyinka dhaqan-dhaqaale amni iyo siyaasadeed ee dalkeena uu ka dhaxlayo kamid noqoshada urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika ayaa sheegay in haatan qaybaha markaas kala duwan ee ururkan si weyn fursad ugu tahay ku biirta Soomaaliya ganacsada suuq weyn ay u furayso madaxweynaha ayaana ugu mahadceliyay madaxda dalalka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika iyo guddida farsamo ee ka shaqeeyay kamid noqoshada Soomaaliya ee ururkan fursadda ay u siinayaan shacabka dowladda Soomaaliyeed inay la midoobaan walaalahooda dalalka ku buhubay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas soo dhaweynayay ku biirista ururkan ee Soomaaliya dhanka arrimaha dhaqaalaha ee bariga Afrika oo muddooyinkii ugu dambeeyay ka socday dalkaasi Burundi Maasirin Cabdinaasir madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saaka inuu gaaro magaalada Ankara ee dalka Turkiga halkaas oo kulan kula yeelan doono madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan oo dhawaan dib loo doortay labada masuul ayaa lagu wadaa inay ka wada hadlaan xiriirka labada dal iyo horumarintiisa labada dhinac ayaa lagu wadaa sidoo kale inay isku soo hadal qaadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhawaan galay wajigiisa labaad sida lagu sheegay bayaan soo baxay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu kulan la yeesho jaaliyadda dalka Turkiga ku sugan ee Soomaalida halkaas uu uga warbixin doono xaaladaha u dambeeya dalka madaxda dawladda ayaa lagu baaqay inay isbeddel degdeg ah ku sameeyaan hoggaanka taliska ciidamada xilli ay kordheen weerarada ciidamada dawladda uga imaanaya milishiyadka Al-Shabaab wariyaha Cilmi Salaad ayaa warkayno faahfaahinaya Muqtar Maxamed Cali oo kamid ah falanqeeyayaasha arrimaha ciidamada waxa uu ka hadlay weerarada Al-Shabaab ee ka geystaan saldhigyada ciidanka dawladda ee ku leeyihiin gobolada dalka Muqtar ayaa sheegay in arrintan ay soo badatay ayna tahay
إن تلابا أدق لغاق هذا سراكيش عيدان كحوق دالك إسلام مركان إسبد اللوب بهاي هاي وحاو إن تاسو كدرين مدحد الدولة دو فدرالك لوغ بهاي هاي إن حلك لغاق هذا تلياها عيدان كحوق دالك يكنلوطا سلوه لو إسبد الكوادن إن لغور تغوير رضا لشباب إيكي جيسنين فريسما عيدان ك مرتع اللدو واحي كجبتا واعيدا مدى دحل روي سراكيش مالتا إذا مدى حكومة أيها دمان اللدو كجبتا ciidan ka marku meel xoreeyo oo meel fariisto meel la yiraahdo fariista oo raashinkooda lagu kariyo kuwana meel agtooda la yiraahdo fariista noocaasna ay u shaqeeyaan waxa weeye cidna kaba adkaan karto laakiin markii dul boona inta la qabto haddana laga soo baxo oo laga soo tago ee waxa weeye nimanku waa soo noqonayaa iyagoo waan filay waa imaanaya waxa weeye marka cilad ka jirta xagga ismaqalka ciidamada iyo saraakiisha iyo maxaa ku wadaa madaxda ugu sareysa meeshaasna waxaan is leeyahay bixin ninka la yiraahdo inta ciidamada la joogo oo maareed halka uu joogo iyo ninkooda waa la yiraa waxba hagaagi maayaan waxaan is leeyahay waa labadaan sidii kale u shaqeynayaan meesha lagu maleeyay oo farmaajo xageedahay ay u shaqeynayaan waana ka soo horjeedaan laba maxaa ku raadada waa taliyaha lugta iyo taliyaha maxaa ku raadada iyo taliyaha ciidamadu labadu waa ka soo horjeedaan maareedta in si sax ah loo shaqeeyo sidaas ayaa dadku tuunsan yahay waa la saddex maraya wax alla wixii farmaajo la shaqeyn jirana iyo loo bedeli karo in la ceyriyo ama meesha laga saaro maare isbedeli maayaan wax anugu la siiyo garan maaye mowqifkoodii ku taagan yihiin marka waxaa rabaa saraakiil cusub oo maaragtay waaye araga oo dad maaragtay brain for geesiyaala in meesha loo magacaabo agana hawl galo al-shabaab ayaa inta badan hal xilli iyo qaabab isku eg waxay ku weerartay fariisimaha ciidanka dowladda ay ku leeyihiin qaybo badan oo ka tirsan gobollada dalka taas oo ka dhashay khasaaro badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maasalan Cali. Soomaalida ku nool dalka Kenya ayaa mar kale waxaa soo wajahaya cabsi xoogan oo la xiriirta dibadbaxyada ay sameynayaan mucaaradka Kenya, maadaama la soo wariyay inay burburiyeen ama burbureen wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac. Soomaalida ganacsatada ee ku nool dalkaasi ayaa la tilmaamay inay sameeyeen ama ay saameyn xoogan ku yeesheen dibadbaxyada ka socda dalkaasi. Wadahadalada laba geesoodka ee lagu doonayay in xal loo gaaro khilaafka u dhexeeyay mucaaradka Kenya iyo dowladda William Ruto ayaa hakad la geliyay muddo aan la cayimin, sida Arbacadii uu sheegay madaxa wadahadaladaasi. Wadahadalada ayaa la hakiyay kadib markii dowladda ay ku guuldareysatay inay buuxiso dalabka mucaaradka, sida uu sheegay Otema Omolo oo ah gudoomiyaha wadahadalada labada dhinac. Isbaahisiga mucaaradka ee lagu magacaabo Azimia oo uu hogaamiyo rugcadaaga Raila Odinga ayaa sheegay in dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay khilaafka xoogan ee kala dhexeeyay dowladda uu sabab u yahay isbaahisiga uu hogaamiyo madaxweyne Ruto. Weli waxaa dhegeysanaysaan warka subax ee idaacadda Kulmiye markana warkii dibadda. Madaafiic khasaare dhaliyay ayaa lagu garaacay suuq ku yaalla magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, waxaana ku dhintay 18 qof halka in ka badan 100 qofna ay ku dhaawacmeen. Dagaalka u dhexeeya ciidamada militariga iyo kuwa ka soo horjeeda ayaa ku soo beegmaya xilli uu burburay wadahadaladii u dhexeeyay labada dhinac ee u girdaadinayaan dalalka Mareykanka iyo Suudaan. Rabshadaha u dambeeyay ee ka mid yihiin madaaficdaasi ayaa waxaa khasaare badan uu ka soo gaaray dadka shacabka. Ilaa iyo hadda waxaa la soo warinayaa in 883 qof ay ku dhinteen dagaalka 7 usbuuc ka socda dalka Suudaan. Guud ahaan warkii subaxna waa naga intaa.